وفدي وهجامين يو وزير كوزارة هرمالين تبيرها سومالي لان محمد حاجي عزمان وكوه لين يو حلبان محمد حسين جامع الرامبو وهجامين يا وفدي كسعودة هايدز بريد ولقل يي دلك هولن ايا كورمير كوتاقي قبل كهود وحاني سو كورميرين بيرالي دا كلادوان اي قبل كهود يديقانة دا هوسي مادا وحاوسير كوكور قلي حالة دا وحصو ساركا اي بيرالي دا قبل كهود سيدا اي تاي وزيركا اي هاي دا اسبريد ايا كدق حدقي مقالة دا قمبراها اسكول لقو براندونو علمي قبيرها كاسي او وحبادن كتاري دونا دادك ديقان كاسي إني وحصو سارتان سيدو كلي وحو كرو قادي دونا وحصو ساركا ديقا نداسي وحانا مداشا سيكا اللي اير كمقالة دا بالي قبادل برساب كحيجين كقبال كهود حلبان محمد حسين جامع الرامبو وزيرك وزارة هرمالين تبيرها سومالي لان محمد حاجي عزمان ما انتوا مالوين او فرحان له ديقان كينا نتوقنا وحوية ديقان سوكوشرا حول رغطو يبيرلي سيدا حولها لو رغطو ونقانا لكن سيدا بيرها لو قطو اما وحلو لا صبحو وقاد بينا وقو يريد انك ستوني سكو ديديني ما انتوا وحان قاد ياد قوم هاد العلنية وزيرك هرمالين تبيرها او الى هاي جرنسيي inu maanta ino dhagax dhigo ama uu ino bilaabo xaruntii tababarka ee beeraha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waa wax inaga dhinaabaan leeyahay wixii inaga dhimane kale insha Allah billahi kariim udana wasiir waan inuu la iman doonaa runtii waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Holland Spirit iyo wasiirkeena wasaaradda horumarinta beeraha mudane Maxamed Haaj Ismaan aad iyo aad baan waxa weey uga mahadcelinaynaa inuu ino maanta ino dhagax dhigayo macadka tababarka beeraleyda oo runtii wasiir aan aad iyo aad ugu baahnayn ka gobol ahaan aad iyo aad baan adiga iyo hay'adaba aan kugu mahadnaqaynaa Spirit ee dalka Holland waxaan halkan u joognaa maanta dhagax dhigga macadka tababarka beeraha ee guud ahaan gobolka Hawd ee degmada Gumburaha macadkaas waxaan aaminsanahay inuu wax badan soo kordhi doono umadan dadkan waxa badan xoolo dhaqato oo ku yaraan beeraleydu wax kale ma aha waa aqoonta beeraha oo aad u yar waxaan rajaynayaa macadkaas inuu wax badan u soo kordhi doono mudan wasiir waxaanu ka mahadcelinaynaa inaad go'aan ka gaadhay in macadka laga dhiso gobolka Hawd iyo degmada Gumburaha waxaanu ka rajaynayaa hay'adda Spirit inay fuliso wasta ugu dhaqsa badan ay dhagax dhiga maanta la dhagax dhigayo ay u bilowdo waxaanu soo mahadcelinaynaa Maxamuud Digaale oo wafdigan hoggaaminayay oo dalka keenay danjire Maxamuud Digaale aad u mahadsan yahay Maxamuud adigana waxa laga doonaa dabada ka soo riixdo inaad culays soo saarto in laga dhabayo macadka ay maanta dhagax dhigeen in soo dhaqsa badan looga dhabayo waa dadkan baahiba u qabaan dadka degmada Gumburaha iyo gobolka Hawdna waxa laga doonayaa inay dadkan markay dhismaha bilaabaan ay soo dhaweeyaan qalbi furan ay ku soo dhaweeyaan ay la shaqeeyaan Abaasator Maxamuud Digaale oo hoggaaminaya wafdiga Hayd Isbreed iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ayaa ka hadlay dhagax dhiga macadka Gumburaha laga dhisayo oo lagu baranayo cilmiga beeraha منافعاتك ولي ديتك ديغان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته دمانتين و كفر احسن هي ان سو دويتا يسو دويسين انغو يوفتي هوغامينيو مرغو اوريسا وخلي دمانتين وا كمالسنتين وسيركنا وخلي وا وسيرك هي وزاره هرمريت بيرها مدن محمد حاج عثمان وكما سنت هي عاصمه نغو سو عاصمتي ما شاء الله غوبل كهود dadku waxa wada gobolka Hawd anigu waxa wada gobolka mujaahidiinta marka maadaama dadku leeyeen gobolka mujaahidiinta waxa ka codsanaya mujaahidiinta Soomaaliland ganacsada Soomaaliland maadaama hay'adu training center soo dhigtay meesha wax ugu muhiimsan biyaha biyaha ayaa ugu muhiimsan in naga caawisaan insha Allah taala in biyo soo saano gobolkan mujaahidiinta halkan maanta in la joogta intaas oo kilometirna u soo socday inay dadkeena iyo dalkeena wax taraan ilaahayna waxa ay ino dhisaan ama ino sameeyaan kama dhigo midii lagu taab qasaaro halka kan iyada maanta waxaan dhagax dhigi doonaa meel lagu barto oo lagu train gareeyo ama wax lagu baraba beeraleyda si wax u beeran lahaayeen waxa loo sidaxay si u dhinto geedku ayaa la barayaa waa afka looga sheegayaa kuwii wax baran karayaana dee way ka baranayaan marka waxaan ka faa'iideysan doonaa maaha Gumburaha kaliya halkan waa santarkii dhulkan Hawd
مثلاً بالقبضات كله والله سو قاعد كرا قمر والله جاي من كرا سلاح ليقول عدو والله جاي من كرا حقا اليوم هاي مجال حال إلا يو شباقة إلا هبسين والله جاي من كرا مركز إذا أودت بانو هلكن وجود سانجرين يعني نقطة صدقي لكن هو عن شغل هاي إن لقى فائدة استمان تنصيبه حاوي هالتين مركز يجوا رئيسي أنت أيمن تري أو مل وحلو برايو ده كمارك بيرلي ده سوسو سهران وحي أيكون أوران لهاين هاي لو سمينيو vegetables and fruit marka ma laha halkan dadka vegetarian ka cunaa ugu badan ma maleenaya haruur maan arag galay maan arag masago maan arag marka waxa loo baahan yahay waxa la cuno iyadana ay ku dartaan waa ku maajantiin horta ina fruits and vegetables beertaan laakiin tii haddana cuntadii baa idinka dhiman haruurkii iyo arbixidii ma garanaysa iyo waxyaabaha kale ee deel cunaye maxay baalayda aha taana hal la beero dhul ballaaran ba haysataan dhul wax laga beeri kara haysataan beertu waxay u baahan tahay maxay taab waxay u baahan tahay samir hal la samro yaan lays oran in muxuu ahaay de inta magaranaysa waxa yaani qofku meesha uu degan yahay ayuu wax kala soo bixi karaa waxaan leeyahay wax adduunka idin ku caawiyo ama hay'ad yar idin siiso oo fudud oo aan naf lahayn iyo idin hodin iyo idin ka dhigin dad kaslaaniina oo waxba qabsan karin waxaan waxba idin ku filayn waxa fiican gacantisa waxa lana waliba gacantisa biyo kaga dhirga inaad gacmihiina aad ku shaqeysataan oo waxaad cun lahaydeen idinkii carruurtiina iyo shicibkiina intuba isku filaashay si aynu u gaadhno saasinu ku wada gaari karayna laakiin haddii kulba hay'ad yar wax inoo keentay aynu sibno $100 aynu qaybiso oo la sugo untiin wax kale la qaban taasi waxa weeye dhibaato weyn had markay hay'adahaas iska tagaan ee dhulkoodii qabtaan anagu baalan ku soo hareyna de waxa weeye ninka dhulkiisii uu joogo ku gaajooday ilaahayna xoog siiyay de taas waa duqnimo ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Maxamed Haaji Cismaan iyo wafdiga hay'adda Isbreed ayaa halkaas ka dhagax dhigay iskuul lagu baran doono culuumta beeraha magaalada Gumburaha Cabdiraxmaan Jumbo Aerial TV Hargeysa